بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركي أوكوبان الله هو نحرس دي هلنين أيا كل انتي تيل كوية له لعق براكو أوكوطا لما قالده قبلي سيدا أي حقيقيين عيدا مدى دمدمسك السومالي لان قدد ديغانك يا خيراك الدبيعيقا يقولها وكالده السومالي لا أيا كل انلقاتي قدوميها هاي أدى كهورتقا أفوينك يا كيت كراشنك قرانك السومالي لان gudoomiyaha xisbiga uu u yidhi injineer Faisal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay caasimadda Hargeysa ayaa hambalyo u diray ciidamada militariga Soomaaliland sanad guurada 82-aad ee ka soo wareegtay SS-kooda. Diyaaradda subax lagu magacaabo Freedom Airline ayaa duulimaadyo waxay ka bilowday garoonka Ciqaal International Airport ee caasimadda Hargeysa. Hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil ayaa gudbitay 8 kontainer oo badeecada dhacay ay ku jireen. Dhinaca wararka dibadda, haddaynu eegnana dowladda Ruushka ayaa dhaleecayn xooggan u soo jeedisay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden kadib markii uu meel mariyay in 3,000 oo ciidamada dalkaasi ah lagu xoojiyo xiisadda ka taagan waddanka Ukraine. Hogaamiyaasha waddamada Afrika gaar ahaan galbeedka Afrika ayaa shir degdeg ah waxa uga furmay caasimadda dalka Ghana ee Accra, iyagoo ka wada hadlaya xaaladda siyaasadeed ee waddamada gobolkaasi ku yaalla. Dowladda Maraykankuna waxay shaacisay in hogaamiyaha kooxda ISIS lagu dilay howlgal ka dhacay dalka Suuriya, sida ay saraakiisha ciidamada ee dalka Maraykanku u sheegeen warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Intaasi waxa ay ahaayeen qodobadii warka. Haatana dhegaystayaal, u diyaar garoobay isagii oo fidsan. Allah uu naxariistay, hal nin ayaa ku dhintay ceel ku yaalla Ladbroke oo ku taalla magaalada Gibley, sida ay xaqiijiyeen ciidamada dandamiska Somaliland. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee ciidamada dandamiska Somaliland isla markaana soo gaaray wakaaladda wararka Somaliland ee Soona ayaa lagu sheegay in ciidamada lagu soo wargeliyey galabta dhacdadaasi, isla markaana ay goobtaasi gaadheen iyaga oo meydka ninkaasi ka soo saaray ceelka. Meydka ninkan ku dhintay ceelka Ladbroke ayaa la dhigay qolka meydka ee cisbitaalka magaalada Gibley, waxaana baaritaan ku haya ciidamada dambi baarista Somaliland. Guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faisal Cali Sheekh iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addaasi. Kulankan oo warbaahinta dibadda ay ka joogta ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Soomaaliland Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil, waxaan u sheegay inay iska xuguraysteen xaaladda abaaraha iyo shaqooyinka ee hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku u hayso qaranka. Waxaanu gudoomiyaha guddidaasi xusay in madaxda hay-addaasi ay ka jawaabeen su-aalihii ay weydiiyeen. Gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faisal Cali Sheekh oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hay-addooda iyo guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ay ku hawlan yihiin sidii cunto iyo biyo loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada dalka. Gudoomiye Faisal Cali Sheekh waxa kale oo uu sheegay in abaartu ku xoog badan tahay gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, xeebaha gobolka Saaxil iyo Awdal iyo weliba Koonfurta Maroodi Jeex. Ugu dambeyn, Faisal Cali Sheekh waxa uu ganacsatada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha. Waxaanu intaa ku daray in guddida abaaruhu ay la kulmeen qaaran bixiyeyaasha Soomaaliland caawiya, isla markaana ay u bandhigeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladdan abaareed ee ka taagan dalka Soomaaliland. Gudoomiyaha xisbiga cid injineer Faisal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay caasimadda Hargeysa ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka Soomaaliland sanad guurada 82-aad ee ka soo wareegtay SS-kooda. Gudoomiyaha xisbiga cid waxa uu ciidamada qaranka Soomaaliland ku bogaadiyey sida ay heeganka ugu yihiin ilaalinta ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliland, waxaana u soo jeediyey inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan.
فيصل علي ورابو وحا كلو شيغي ان دولد يا شعب لا سي خوجيو غرب استاغ قيدمدا كلا دوون اي قرانكا وحن حسين ان قيدمدا قرانكو اي كو امانيهين واجباتك اي قرانكا او هيان وحا كلو كا هادلي بيان كاسو بخاي ودمدا سوماليلان كا تاغيرا دينا عدورشوينكا يا ديمقراطيادا diyaarad cusub oo lagu magacaabo Freedom Airline ayaa duulimaadiyo waxay ka bilowday garoonka Egal International ee caasimadda Hargeysa. Munaasabad lagu soo dhaweeyay diyaaradani iyo shirkadda cusub ee Freedom Airline ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaana ka qayb galay wasiirada wasaaradaha gaadiidka, warfaafinta iyo mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Freedom Airline. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay عمر حاج حسين او اه وكيل كشركة Freedom Airline السومالي لان وحانو تلمامي ان شركة داني اي تهي ميد سومالي لان دول ما دي هر لكا بلابي دونتا يدو هاتم اي دول ما دي اوغو كالغوشتو ودامدا باريغا افريكا وحانو انتا كو داري ان دووان لغو صد داري دونا دول ما دي يدا شركة داني اي كو تاقي دونتا سعودية امارات كعمان اي ودامك او آسيا فوسيا علي او كاميدا قدد سراء اي شركة داسي او ايانا قوب تلقسو لوين اي ديارة دان اي شركة دان عصوب اي Freedom Airline اياش تلمانتي ان ديارة دان اتحاي مد بولي دونتا باهي هاد دولي مادية دا عالميقاه اي يكوو محليقاه وسيرك وسارة دا قاديد كي يهور مرنتا جداد كسومال لامودان عبد الرساق ابراهيم عطاش او اسنا قوب تاسيك هالله اياشاقي ان وزارة ديسا اي هاي اداد دولستو ايقو كد دولي فضودينتي isa socodka ganacsiga iyo ka dadkaba ay la galeen shirkado dowlimaad heshiisyo kuwaas oo waafaqsan sida uu xusay shuruucda dalka iyo xeerarka u yaala duulista wasiir Cabdirasaaq Ibraahim waxa uu tilmaamay in Soomaaliland ay tahay dal suuqyadeedu ganacsi ay xor yihiin waxaanu cadeeyay in shirkadani noqon doonto mid horumarka dalka qayb weyn ka qaadata hay'adda dhowrista tayada ee gobolka saaxil ayaa gubtay 8 container oo badeecada dhacay ay ku jireen sidoo ku soo warramay wariyaha wakaaladda Solna uga soo warramay gobolka saaxil Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud badeecadahan la gubay ayaa ahaa sigaar dhacay kuwaas oo tiradoodu ay dhammayd 8,000 oo karton sigaarkan ayaa kasoo degay dekedda magaalada Berbera waxaana hawlgalkaasi hoggaaminayay maamulka hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland ee gobolka Saaxil waxa halkaas ka hadlay sidowaha hay'adda dhowrista tayada ee gobolkaas Maxamuud Saleeban Ducaale oo ganacsatada u soo jeediyay inay ka weentoobaan badeecadaha dhacay ee ay dalka keenayaan ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xasan ayaa u mahadceliyay maamulka dekedda Berbera مسؤولين تهي أدر دورست الطيادة إيا لامها أمانك إيا بدا عدها سيقا عن تقول لغاي وزارة دلان يردي عيارها سومال لا إيا صواف مارتا الشر مدوين كي أدن بي وغا سعدي عاسمت ده هرقيسة هل كان كو عليا لغي استيال وزارة دلان يردي عيارها سومال لا إيا صواف مارتا الشر مدوين كي أدن بي وغا سعدي مسؤولين ته وزارة داسي مغالة دا بربرا إيا حرون تقبل كساحل shirkan uu lagu dejinayo qorshaha ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ku shaqeynayso sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022 ayaa waxa xilitaankiisa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Mudan Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha waaxidiyada wasaaraddaasi oo ay weheliyeen isuduwayaasha gobolada dalka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha shirkan waxa kala u goobjo ka ahaa xiriirada kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland waxaana dib loogu eegay waxyaabaha uu qabsamay wasaaraddaasi iyo waxyaabaha kale ee aan u qabsomin sanadkii la soo dhaafay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Aydiid Yasiin oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi iyo waliba qorshayaasha wasaaradda ee sanadkan aan ku guda jirno و
waxa uu tilmaamay agaasimaha guudi in shirkan la isku weydiiyay waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay iyo waxyaabaha aan u qabsoomin. Waxaanu caddeeyay inay fulinayaan qorshayaasha lagu dejiyay kulankaasi. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyay dhallinyarada Soomaaliland inay istaakulayaan isla markaana ay istaageeraan. waxaa kaloo wasiirku caddeeyay in wasaaradaha dalku ay ka shaqaynayaan sidii ay dhallinyarada Soomaaliland u garab istaagi lahaayeen. shirkadda u maraya magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay gaarsiisay gawaadhi 3,000 oo kiish oo calafka xoolaha ah iyo deeq biyo ah oo ka kooban 50 booyadood. maamulka gobolka Sool ayaa ka gudoomiyay shirkadda Omar calafkan ay soo gaarsiisay xarunta gobolka Sool ee magaalada Lascaanood. waxaa ugu horeyn goobta lagula kala wareegayay deeqdaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Omar, waxaanay tilmaameen in deeqdani ka mid tahay deeqaha ay shirkadda Omar ugu talagashay inay ka qayb qaadato gurmadka abaaraha, isla markaana ay ka jawaabayso qaylodhaantii guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha. isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Sool Shafiici Maxamuud Cabdi iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan Cumar oo goobtaasi ka hadlay ayaa shirkadda Omar uga mahad celiyay deeqdan ay soo gaarsiisay gobolka Sool. wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo kaashanaysa hay-adda VSF ayaa 3 kooxood waxay u kala dirtay degmooyin hoos yimaada gobolka Maroodijeex. deegaanada kooxahan loo kala diray ayaa waxaa ku sugan dad ka soo guuray meelo fogfog oo xoolo dhaqata, waxaana munaasabadii kooxahan ka shaqeynaya caafimaadinta xoolaha ee deegaanada loo kala diray ee gobolka Maroodijeex ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Maroodijeex Dr. Filsan Cabdisalaan Cabdillaahi, waxayna sheegtay in kooxahani ay gurmad caafimaad ka fulin doonaan muddada ay ku maqan yihiin deegaanadan ka tirsan gobolka Maroodijeex. waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Dr. Maxamed Sheekh Cilmi oo ka socday hay-adda VSF oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ku bogaadiyay howlgalkan ay ku caafimaadinayso xoolaha. dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, ayaa olole wada banayna waxay ka bilowday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ololahan ka fulisay xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa iyadoo lagu baneeyay wadooyin xidhna oo xaafaddaasi ku yaalay. ololahan waxaa horkacayay labada gudoomiye ku xigeen ee degmada Ibraahim Koodbuur. waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xasan Halac oo ka mid ah injineerada ololahan wada banaynta ah gacanta ku haya. waxaanu tilmaamay in ololahan wada banaynta ah ay ku banayn doonaan wadooyin gaaraya 15 wado, kuwaas oo banayntooda la dhammaystiri doono toddobaadka soo socda. dhinacooda bulshada xaafadaha Sheedaha oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose caasimada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, uga mahadnaqay bilowga ololahan. dhinaca wararka dibadda, haddaynu eegno hogaamiyaasha wadamada galbeedka Afrika ayaa shir degdegi waxa uga furmay caasimada dalka Ghana ee Accra, iyaga oo ka wada hadlaya xaaladda siyaasadeed ee wadamada gobolkaasi ku yaala. shirkan ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha wadamada galbeedka Afrika ayaa la filayaa in lagaga wada hadlo sidii jawaab celin looga bixin lahaa afgembiyadii isdaba jooga ahaa ee dhowaan ka dhacay wadamo ka tirsan gobolkaas. wadahadallada hogaamiyeyaasha wadamada Afrika uga bilaabmay maanta magaalada Accra ee caasimada dalka Ghana ayaa kusoo beegmayay iyadoo dowladda Burkina Faso ay noqotay xubintii 3aad ee afgembi military ka dhaco, gaar ahaan 15 dal ee ku midaysan ururka dhaqaalaha galbeedka Afrika ee ECOWAS. madaxweynihii dalka Burkina Faso ayay xilka ka xayuubiyeen ciidamada militarigu xilli
dadweynaha dalkaasi ay cabasho ka muujiyeen sida uu u maareeyey rabshadad ay dalkaasi ka wadeen kooxo hubaysanay. Dalka Maali ayaa isna afgembi ciidan waxa uu ka dhacay bishii Sebtembar sanadkii 2020-kii, iyadoo bishii May ee sanadkii tegay ee 2020 afgembi militari uu ka dhacay waddanka Guinea. Wadahadalladan maanta u furmay hogaamiyeyaasha galbeedka Afrika ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha dalka Guinea Bissau uu ka badbaaday afgembi ciidan oo 37-kan lagu sameeyey. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in hogaamiyihii kooxda ISIS lagu dilay howlgal ka dhacay dalka Suuriya, sida saraakiisha ciidamada dalka Maraykanku ay u sheegeen warbaahinta maxalliga ee dalkaas. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka John Biden ayaa shaaciyey in hogaamiyaha kooxda ISIS iyo ciidamo ka tirsan kooxdaasi lagu leeyahay howlgalkaas. John Biden waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan waqooyiga galbeed ee waddanka Suuriya ay fuliyeen howlgal qiimo ku leh qaranka Maraykanka, kaas oo ay ku sifeeyeen waxa uu ugu yeeray kooxaha argagixisada, isagoo oo tilmaamay in howlgalkaasi lagu difaacayay dadka Maraykanka iyo xulufadooda, isla markaana lagaga dhigayay caalamka meel nabdoon. Madaxweyne Biden ayaa u mahad celiyey ciidamada Maraykanka ee howlgalkaasi fuliyey, isagoo tilmaamay in ciidamada dalkiisu ay yihiin geesiyaal naftood horeyaal ah. Waxa uu caddeeyey in goobaha dagaalka ay ka saareen hogaamiyihii Abu Ibrahim Al-Qashim Al-Qureyshi oo ahaa hogaamiyihii ururka ISIS. Geesta kalena, ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii ay ciidamada gaarka ah ee Maraykanku howlgalle ka fuliyeen gobolka Idlib ee dalka Suuriya. 13 qof ee ku dhintay howlgalkaasi waxaa ku jiray 6 caruur ah, sida ay caddeeyeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Waxaa sidoo kale dadka dhintay ku jiray haween tiro badan. Weerarkan ayaa ka dhacay magaalada Atma oo ah magaalad ay dad badani ku nool yihiin, isla markaana quxuunti u ah dad gaaraya ilaa 10,000 oo qof. Ugu yaraan 4 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Pakistan iyo qof shacab ah ayaa ku dhintay kadib markii 2 weerar lagu qaaday 2 xarumood oo ay leeyihiin ciidamada ammaanka ee dowladda Pakistan. Xarumaha la weeraray ayaa ku yaala gobolka Balochistan ee koonfur galbeed ee dalka Pakistan, iyadoo weerarka koowaad lala beegsaday fadhiisan ciidamada ammaanka Pakistan ay ku lahaayeen duleedka magaalada Banguri oo qiyaastii 450 kiilomitir u jirta caasimadda gobolka Balochistan. Sidoo kale, weerarka labaad ayaa ka dhacay magaaladan Noshi oo qiyaastii 330 kiilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Banjuri. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Pakistan Sheikh Rashid Ahmed oo ka hadlay weerarada ayaa sheegay in ay ahaayeen kuwa daba socday howlgallo sifayn ah oo ciidamada Pakistan ay ka sameynayeen goobo ay kooxo hubaysani ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka Balochistan ee dalka Pakistan. Warkii aad kala socoteen raadiyo Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhegeystayaal, waa naga intaas. Warkan warka xiga, haddii aad la hawada lahidmo, waxaad maqli doontaan saacadda bariga Afrika marka ay soo gaadho